بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وما هدسنتهين إن هاي أدبان ugu faraxsanahay in halkan ka ambaliyeeyo sanad guuradii labaatanaad ee hormood runtii waa haay company weyn oo runtii lagu hirto oo Soomaaliyeed oo runtii dalkan ka soo sabata bixiyay duruufo badan oo adag ha noqoto dhinaca humanitarianka iyo xagga technology iyo isku xirka xilli Soomaaliya ay runtii baahi weyn u qabtay isku socodka iyo qulqulka runtii wax isku gudbinta xagga lacagaha khaasatan mobile money-ga hormood bay runtii ka nahay waan ku hambalyeynaa waxyaabaha Soomaaliya tusaalaha loo soo qaatay inay ka mid tahay markaan dunida runtii la hadlayno ama bangiga adduunka ama shirarka caalamiga inay Soomaaliya horumar weyn ka gaarsiisay ka gaadhay xagga digital ka iyo communication ka iyo mobile money-ga tusaalooyinka ugu waaweyn ee runtii horumarkii la soo qaato ayay ka mid tahay inay dad Soomaaliyeed taa noqdaan oo runtii hormood ka noqdaan waa wax weyn oo runtii sharaf bay u tahay xilli dalku uu ku jiro xilliyo adag uu soo maray oo runtii sektarada kale iyo moogtahay wax badan oo dib u dhac badan inagu jiraan laakiin meelaha aan ku faano Soomaaliya ahaan bay ka mid tahay marka waan hambalyeynaya waxaan ku hambalyeynaya runtii dhiiranaanta iyo teknolojiyada ay soo kordhiyeen communication ka jaban leh telefoon jabana oo Soomaaliya runtii tusaalada soo qaato in ku hadalka telefoonku yahay ka ugu jaban marka dunida kale loo eego loona qaato tusaale fiican inaad wax kasta ka diri karto mobile-kaaga runtii ka maamuli karto ka diri karto marka runtii waa meelaha horumarka weyn ka gaarnay bay ka mid tahay waana ku hambalyeynaya waxaan kaloo ku hambalyeynaya dhinaca humanitarianka iyo assistance oo Hormood Foundation inay door weyn ka geysato xagga samafalka iyo horumarinta bulshada inay runtii idna qayb weyn ay ka qaato dhinacaana ay bulshada ku celiso wax weyn ay ku celiso taasna runtii aad baan ugu hambalyeynaya anigoo dhinacyada faraha badan ee horumarka runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaya haddana waxaan ku boorinayaa inay hoggaan ka noqoto hormood ka noqoto dib u habeynta dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed oo runtii ka soo kabanaya xilliyo adag ka soo kabanaya kaasoo ah inaynu nidaamka cashuuraha iyo nidaamka horumarinta dhaqaalaha iyo nidaamka maamulka dawladnimada uu moogtay e-government isku bedelayo taasna inay runtii ay hormood ka noqoto oo ay iyadu lead ka qaadato oo sidii dalkani dhaqaalihiisu isku taagi lahaana ay runtii ay hormood ka noqoto waxyaabaha aan ku dhiirigelinay iyadoo already runtii hormood kambaniyada ugu waaweyn ee contribution ka geystay dhaqaalaha kaba ay ka mid tahay haddana inay formalization-ka in la habeeyo oo nidaamka cashuuraheena aynu nidaamino oo ay dhaqaalaheenu aan isku tiirsanaano oo bulshadeena runtii ka heloon ictimaadno waxay noqon kartaa runtii hormood inay halkaana ay kaalin weyn oo mugle ka qaadato marka taasna runtii waa waxaan ku dhiirigelinayo runtii aad baan u hambalyeynaya sanad guurada hormood oo runtii si wanaagsan dalkan ugu soo shaqaysay guuleysta ayaan leeyahay dalkana dib u dhiskiisa inaynu qayb weyn ka qaadano oo sektarro fara badan oo dib u dhiska ana inaynu qaybo badan ka qaadano dawladuna dhinacaasi private sector-ka aad bay u dhiirigelinaysaa waxaanay mugtii soo wadaa sharcigii wada lahaanshaha ee loo yaqaano public private partnership oo iyadna ay door weyn ku yeelan karaan hantiileyda Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan dhismaha dalka waa mahadsantii